اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقلة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غيرتك حيران يوتيوب شانل كابر من اقلام حايد الله هي قاع مفرق سود واد ميل كاستاجوكتين حايد الله هي انذر فيديو ان شاء الله. ما انت وحينو ودا ان شاء الله انا كهضو اما عن ريفيو بحيو ان ريفيو غاس انت اوغدا جلن حاربا ان الموضوع ير او يعني انيغا تليفون بركيغا خصابسن انا كهضو موضوع عصو إيه إن إنا هاي قف عدد كوجو أسحام فلو إن إنا هاي قف ضد كزايد أسود ويو تاس درت معهن إلا جفا إيديش تو أنا قوم مشكول سن أنتي عرض لي إيش وضوء ما اللي سوا وع وحيل الرب أنت اللي جوه بصدا حد أنا يعني قف كي وسكت دنا يستو عرفت قف كي أسوى ميلك لك أديك أنا مثل مثل الميلك العرب كجدنا يا أنا وحي أن هاي وحي إذن لي وان هاي وحي أنا أن هاي إن ما هاي ومش أسكرت سايدن لي لكن وحي أنا أن هاي أنت أنا إيش سو أشي إن أنا أدم حيد إلى سو هذا الشيء كدي بهذا إن أدم ملك لك جذته كدي بحي أدم ملك لك جذته هذا إن أنا إيش صدر تصور كيس أيد هذا أباي وحنسي له استعماله تاس وقل تلف ولا بركيجة أنا بيزنس كي يجو قرين هاي تاس ولا سعدة حدي أعرف تد أذيع إن كريم مثلا أنت ملك لك سو إيش ست أذيعون إيش سو يدرين أذيعون هذا أباي بريمو كريم كان إن ريفيو كيس إيش سو taas awl boo idin sameeynaa waan idin kugu asxaan falaayay inta aan ka aqaano in zaid waliga idin kama aha karan one day video gli isoo diray mise sawir kale isoo diray maanta ku xigtay waan ka soo hadli jiray hada maxaa u joojiyay ma taqaaneen in aan review aan ka sameeyo yani kareem qof uu soo dirsaday waxyaabaha noocaas ayaan arkay siiba gabdhaha ama islaamaha nood istan degan ayaa dhaqankaas yaqaan insha Allah hadii intaas aan ka gudbo dadku arintaas sameeyo is ogihiin inta aan sameeyna maba ay sameeynin okay waxyaabo badan oo hadda dukaanka aan ku soo kordhina aragna maanta inaan ka hadalno insha Allah horta aniga asxaabay ma ihi qof oo suuqa warwareego ama dadka aad aragteen dukaamada ayagu wax marsanaayo soo dhax fadhiidan kugu soo dhax duubaayo ani nidaamkaygu waa nidaam gooni qof walba nidaam mulee social media ayaa ka socda waa aragteen ani nidaamkaygu waa igooni markaan waqti haayo ama waxaan ka hadli rabo guriga aan joogaa ka hadlaa maanba ya suuq iyo jid dhexdiis telefoon sidan ay muujato waxaas okay hadii aan ku hormaro kan waa cusbo tan waa cusbada lagu qabaysanay waa u jeedin laba nooc ayaan ka haynaa noocan lo'da ah ku sawiran tahay iyo noocan ay ku sawiran tahay geedkan labadaas nooc ayaan ka haynaa cusbada marka waxay isku jirtaa inay jirkaaga siinayso caraf inay jirkaaga siinayso smooth soft ka dhigayso dadka haadale oo dhidido oo saaid jirkooda u wasaqo waa ayan u fiican tahay gudaha marka ka furtid zipkaas aad isticmaalaysaa ama hadaa rabtid sida ani aan yeel camal weel afween ayaad ku shubanaysaa oo bacdo iska tuuraysaa insha Allah marka dadka umusha ayaa saaid ugu fiican tahay because waa caraf aan inaba caadi ahayn jirkaaga ay waxay siinaysaa qurux badan iyo caraf badan wasaqdana way ka ridaysaa waxaadna ku qabaysanaysaa geedka shanta furood la gashanay ama gacanta leh kaas ay kula qabaysana insha Allah labada nooc ayaan ka haynaa qiimahooduna aad iyo aad u jaban yahay inta rabto way soo dalban kartaa telefoon lambarkayga way taqaanaa insha Allah labadan cusub hadii aan siskaaga gudbo sawirkoodana meesha idin soo saari doona waxa kale oo rabaa inaan ka hadlo kareemkan aan hore u soo geliyay oo hadda intuu naga dhamaaday haddana soo laabtay gabdho badan ay soo weydiyeen oo rabaan wax qurux lagu noqonaayo oo laakiin aan lagu cadaaneynin oo yacni no chemical eh kan camal hadda waa no chemical waaye waa vitamin C waaye moisturizing waaye oo Dr. Rishal eh kambanigaas insha Allah in badana wadwadnaa waa kaasa wuxuu ka sameysan yahay liin macaan ayuu ka sameysan kareemkan waxaa waaye anytime aad marsan kartaa habeen iyo maalin buu marsan kartaa kareemkan wax dhib lama lahan insha Allah waxaan iskaga dhaqaysaa face wash aad u mahadsantiin soo dhawaada aniga video-yada idinku dhadheereeyo ma jecli saas darteed insha Allah Dr. Rishal haddana waa kareemkan wuxuu ka sameysan yahay aloe vera gabdho oo qaateen way jiraan gabdho badanaa gateen weli wax wax ka soo sheegana maan arkin 3 in 1 waa kan insha Allah asna suuqkiisa meesha ayaan soo saari doonaa aloe vera ku sameysan waa moisturizing skin waaye oo natural eh wax chemical ma laha wuxuu ka sameysan yahay dacar waa 3-4 kareem oo isku jira 3 in 1 ayaa ku qoran qofkii fahmay insha Allah waana kambaniga hee Dr. Rishal waa hayna asagana insha Allah waa kana caag intan ul eegi qiimihiisana aad u jaban yahay soo dhawaad
اوكي هدي انت سان كغدبو ان هل ميدا ربا ان اكو درسدو كريم انا نو امادا جرتو او انا ان سو سميناي ان شاء الله ان مده دن ان كدبو لابنيني كريم كاس مخا كلفين لكينو اما مخا كينه اوكي وخا غدي جيرنا marko hore waxyaabaha la isku qurxiyo oo yaacni sida hada kareemada aan ka soo hadlay oo no chemical ka sida nafaqada aloe vera da waxyaabaha saaybineene een danta waxay ku qasabtay maalin walba waxa la soo weydinaa wajiga ay cadaan la gacmiha ay cadaan la sidana noqon la ay cadaan waan waay heblaaya marsada nabra ay soo bixisay heblaaya marsada wajiga ay gaduutay waji gaduuta sa oga hadlay waa daare okay waxaan soo saarnay ama aan idin keenay creamka waa kana Amrita Beauty Cream waaye oo 3 days eh original whitening leh uuna ku cadeynaya and ingredients kana waxa way aad iyo aad u fiican waa 4 sano creamkan aad u maadsan tihiin qiimihiisana jumlada tafaariiq buu helaysiin ifto mar waa ifto waa buuxa amal waa yaala marka waa kaasa soo dhawaada aad u maadsan tihiin waxa uu roon yahay aan halkan rabo inaan ka sharaxo shan shay ayuu creamkan u roon yahay creamka maanta aan review gis inta u fadhiyana waa creamkan la magacbaxay Amrita Beauty Cream oo jeedin cadaan in badan way soo weydiseen cadaan waxa idin hayna maanta la hubo oo gaduud aan lahayn oo caara caara aan lahayn oo rafaad dhan aan lahayn insha Allah jika ma gali karnaa ay dhahdeen gabdhii Soomaalida waxay dhahayn banaanka u bixi karno waa kululaaneyna waxay dhahayn labada goonana gaduuteen waxay dhahayn haaraan ugu jirtaa waxyaabo badan ka soo sheegteen insha Allah waxyaabihii badan dhan waa idin ka soo dhisay waa kana marka de idinka leh waa idinka iskeen insha Allah shanta shay uu kareemkan u roon yahay rabaa inaan idin sheego maanta koo lambar koo dadka fin kale hadii mar walba fin afka nambar biyo la ku wata ama caana ku wata uu ka soo baxay kana ka dhameynay lambar labo waxa uu kala sameeynaa waxa waa haaraha galan geesaha haarahana koo waxa keenaa idin sheego guys dad sankay ka gashaa dad intay ka gashaa dadna garkay ka gashaa haraha waxa keeno kareem adiga aan ku naasibeynin mise kareem adiga wajigaaga aan lagu talagelin adigoo marsatay taas ayaa haarta keento lambarka saddexaad ama sheyga saddexaad uu daweynay kareemkan waxa kamid ah gaduudka qofka bini'aadanka uu saaid u gaduudanay oo wajiga ololay xanfafaya xanfafkaas oo hadhow ku keensan karo ama xanfafkaas uu arki kartid markaad isdhaahdo wajiga dhaqo wajigiya ku gubanay dab kulul adoo ku fursata ama taas ay u roon yahay midda afraad u rooyin waxa waaye haarta loo yaqaan pigmentation oo qofka ayse ka bixiinin oo ayse ka dhamaanin ay u roon yahay nambarka shanaad ee ugu dambeeya kareemkan waxa waa inuu si dabiici ah qurux badan uu ku cadeeyo midabkaaga uu noqdo midba isbedelaynin yaani in mudda ku moodi karta kareemka 4 sano waxa loogu soo qoray waxa waaye 4 sano hadii asaga kali aad isticmaashid waa kaga maarmi karta law bil saddex bil adoo waxa uu marsani waa socon karta insha Allah waa kana Amrita Beauty Cream soo dhawaad insha Allah qof walba uu marsan kara skin walba uu ugu soo talagalay dadka dryga iyo dadka oilka insha Allah okay hadii cream ka smashes aan ka gudbo waxa ii yaala halkan laba shay oo kale labadaas shay oo raba iyo inaan ka hadlo number 1 araba horta idin sheego wajiga waxa idin ka haleena soo dhawaad wajiga waxay idin ka leena daawooyinkan ay soo saaraan Pakistan iyo Hindiya kareemada laga soo saaro waxa waya waxay ku soo qorayaan inaan laba bilood aan marsan karin qaarkood waxa ku qoran inaad habeen marsan karin sida shifaanyada camal hadaa habeen marsatid ood ku seexatid inaad gaduud iyo shucaac aad la soo kiciisid okay gabdho badanaa waxay soo weydinayaan wajigeena saliid u leeyahay wajiga saliidda kareem kali kagama dhamaado face wash badan hadda ka hor idin soo bandhiga tanna waa idin hayna face wash kan waa scrub amal waana face wash waana scrub amal waana face wash waa u jeedin marka face wash kan oil ayaa ku qoran u jeedin dadka saliid la ayaa loogu talagalay waxyaabaha sidan amal oo dadka saliid loogu talagalay inaa isticmaashin isku day wax walbana waxa kale intuu ka qaalisan yahay ayuu ka quality sareeyaa marada la xiranay waa taqaan cabaayada markay original tahay qaali waa markay fake tahay jidka taalana raqis waay marka wax walba intuu quality leey ay isagana ayuu qaali yahay halkaas aan kaga gudbo waxa kale idin keenay tan bacarti waxa waaye ma ahan ma ahan tii oo gelka ahayd waa tii nafaqada ahayd bacarti waxa idin keenay idoo nafaqo ama scrub sa u taqaaniin okay scrub waaye waa taasa
الوفيرا ده اسكراب اي واي الوفيرا ده مسكراب كو خي اورون تهي غبدها وجيغا كغدودنايو غبر اباي او قادته الحمد لله تراده كو نصتي وخ اوللي وخان ففنا ملها دعر اوللي سدا عرفت سيده بنان بو فيك سيده هور ان كو سو شيه ان شاء الله اوكي وخان انت ان ان كو شرحاي وخي تهي او مانت انت شي ان ريفيو او سمي ان اكو قنعدين كليه ما اهم قفقه ان ادي كلي كو دنيست ina hay adiga xili ku daneysatid maanta marka kareem tukaan kale ka soo qaade ay inta soo gadata ana ii soo diraysa ay dhahaysid kareemkan seway ama aku fiiri ama adiga seway dhin markuu ku soo halay aad soo hadlaysid wixii fiican oo wanaagsan oo lagu sheegay adiga oo gadatid soo kuma dhaanto meel walba joog okay ee muhiimadda koowaad maanta waxaan siinaynaa kareemkan hadda noo imaaday ee kareemkan oo aan ugu talagalnay inta xanuun aan soo sheegnay gabdhaha inay kaga nastaan كريم كانوا حتكيه اللي كرتاه إن شاء الله نمبر كي جينا تصو وعدت مال كلا أم جارسين رو أتكيه اللي يسد يبان بان مجرد هون طايد إن شيء غير هون طالي يقول ماذا كريم كان صو هدي أن مقدش جوكتي حسما هنا سهشان قف عمل صو بيرسنا يسين قف ولب على حبض صو درسنا عشان تين حبه وحيدين صو لقى كارجو هدا إسويد إن جوكتي شان قف عمل صو بيرسنا سأدي قبشان تحب قاضي لقف مال فوق جوات هاي jimla lagu xisaabinayaa cargo lagu soo dhigay mise boostada gabdhaha wajar jooga sidoo kale baska gaarisa mar horan gaarsiinay baska la saaraya oo ku kaasa meel kale ku heli kartiin waa idin sheegi doonaa laakiin hadda ma ahan gaarisa meela jirta xarun aan rabno inaan geeyno xaruntaas markaan geeyo aan ku hubsado ama qofka uu geeyo magaciisa iyo telefoon lambarkiisa inta soo saari doona insha Allah inta ka hor aan adiga la soo xariiri kartiin waa kana wax la isku hubo because wax la hubo waligeyba waxa idin kaga faa'iideen jira kareem ani aan sameeynin xumaantiisana oo idin sheegi jira samaantiisana oo idin sheegi jira laana wax aniga aan ka soo fikiray aniga intaas dhan aan u aamusnaa inuu yaacni dib keenayo ila ma ahan insha Allah waa ka heli doontiin guys soo dhawaada inta wanaagsan waxaan leeyahay insha Allah igu soo biirtaada oo mahadsantiin hadii aad nagu cusub tahay marka kugu horeysa channelka subscribe ka naga hel maamin فيديو غنا هدو كو عجبي لايك سار ان شاء الله انتا صور كودانا قيبت هورا ادكو اركي دونتين وحاين اللي انتا كو كل مدونو نكست فيديو حايدين كاكتاقا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته